shirweynihii ka socday deegaanka Ciilafuun ayaa soo dhamaaday iyadoo laga soo saaray go'aamo rasmi ah shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo hormuud u yahay madaxweynka xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici hoggaan xisbiyada mucaaradka ah iyo siyaasiyiin iyo labada dhinac ay dirirtu dhexmartay iyo xirayaashoodaba gudoomiyaha shirka Sheikh Cabdullaah Sheikh Cali Jawhar iyo waliba Sheikh Maxamed Sheikh Umar Dirir ayaa ka hor halkaas ka jeediyeen hadallo kooban oo ku saabsan go'aamada ay soo saari doonaan walaalahayo inuu garnaqayney oo arintoodii soo gabagabowday in go'aankaasi ku qancaan waa go'aan ummadii ay gaadhay ma aha wax intayadu aan gaadhin ma aha ummada kalena gudaha iyo dibadba wayna la gaadhin shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday muddi soo socotay laakiin maanta Ilaahay idinkii way xalismaysa waxaan leeyahay dalkan ama degmada Ciilafuun dalka Soomaaliland waxa qaybti ugu ballaarnayd ayuu hoonaan anagu hore u qoon waagi hore anaan u qoon marka way inad ilaalisaan magaciina iyo sharaftiina way inad ilaalisaan walaal xafiltamay way xoolo yareeyaan oo xabaalo badiyaan baa la yiri xoolahooduna wuu yaraadaa xabaalahoodina waa u bataa marka waxaanu idinku la talinaynaa go'aankan inad qaadataan sharafta aad ilaalisaan nabadgelyada aad ilaalisaan nimba waxa la yiri magaciisa looran jiray indheyeyli iyo looran jiray indheyeyli marka nimba la tuliyo wuxuu war hebelow war magacaaga indheyeyla lagu yiraa buur wixii arrinay kula soo gudboonaada dhanka wanaagsan uu ka joogsuule haddaad ka joogsan weydo dhanka wanaagsan magacaaga daahirka ahi nijaas buu noqon doonaa indheyeyla uunba lagu oran doonaa buur magaca hadaba Ciilafuun ka ilaaliya haddii aad wanaagiina wadataan Ciilafuunkiina soo idan ahanaya haddaad laakiin nabada kala dhantaashaan maxaa garab yaalla odaygii indheyeyla la yiri waxa wadigu kula dardaarmuul war magacaagu hadhow inda ayuu noqon doonaa buur Ciilafuun ceeb afuun uu noqon doonaa magiciinu cid liba ceeb afuun uu idin ku yeeri doonta waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in beelaha walaalaha ah ee martida oo ah maanta u fadhiya ay qaadan doonaan saddex sababood taa u horeysa weeyaan waa raggeedii waa dad goob ah geed jooga gartoodana yaqaana taas waa qodob qodobka labaad waxa weeye heshiisyadan kuwa hore iyo kuwa dambeba boqolkiiba sagaashan wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay shaygan haddaad ma ogolaato ama wax ku qaadato shariicadu ku xisaabtan bay siinaysaa waa lagu xisaabtamaya arrinka saddexaad ee runtii sabab ugu noqonaya ama u sahlaya inay qaataan waxa weeye da shariicadii lagu saleeyay sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa inagu waajibinayaa inaanan ka warwareegin aynu qaadano afayaanka shirka Sheikh Ismaaciil Cabdi Hurri ayaa halkaas kaga dhawaaqay go'aamo rasmi ah oo ay soo saareen gudidu qodobka koowaad xukunka dagaaladan dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil fitno ah xaraan ah sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Rasuulka qodobka labaad heshiisyadii hore dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaareen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo heshiisyadan hore iyo go'aamada waxay kala ahaayeen heshiiska taariikhdiisu tahay 2019-kii ee dhexmaray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays heshiiska taariikhdiisu tahay 9-kii ee dhexmaray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan heshiiska taariikhdiisu tahay 9-kii ee dhexmaray ardaayada Boho Jibriil Xasan iyo Reem Maxamuud go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 12-kii shan go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 12-kii fiira gaara
إيج دمان قرى لده الشيس يدن إيجو آمد كل فاقن وشنته الشيس با آن نقلك أسو قلن دونا لنعيضا ناصر عبد القادر عبد الوهاب تلصمي تلفيشنك عالمي قبض عصد 24 في هرقيسة.